بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو عنو ونعكسن داوده هلكن ونحر كورركا هديت كو عصبتا كو سو بيرو كامي نوقو داوداشي كو خيرن سبسكرايب صار لغريشر غري اراها دي وهي كولا تاهي نكا ديبو اديغو لو وداغيا صاحيبدا خوغها دعدوينكا يور بخنده هلكن ادي كو سو غبنو هديا لو رالو كو نوقدا صاحيبيال داوديال وحا كو دابدون تان برنامج ولادكن دولده قدر او باهيساي انفاد ياسين iyo xubno kale oo markaasii sirdoonka dalkaasi qadar u shaqeynay ay markaasii ku soo baxeen doorashooyin kala duwan oo ka dhacay Afrika iyo Carabta iyo Soomaaliya oo qayb ka tahay waxaan idin soo gudbin doonaa xogaha arimaha la xidhiidha Umar Filish gudoomiyaha gobolka oo maanta amar ku soo rogay gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaar Roble muxuu markaasii ka yiri weerarkii Ruushku ku qaaday Ukraine warbixin ayaan idin kaga haynaa daawadayaal saaxiibayaal iyo madaxweynaha maamulkaasi Puntland Deni oo ku wajahan dalkaasi Kenya wago iyo warbixin ayaan idin kaga haynaa waan idin kugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibyaal qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawad doontaan halkan waa nuxurka wararka ku soo biiro ka mid noqda daawadaasha ku xiran subscribe saar like gareey share gareey aaradina waxa idin la tahay ka dhiibta hadii aad ku cusubtaan ku soo biir daawade sidoo kale like gareey share gareey aaradina waxa kula tahay ka dhiibo dawladda qadarna waxa ay baahishay in xubno markaasii sirdoonkoodu ka dhisanaa amaba jawaasiis u ahaa oo dalka qadar u shaqeynayay ee markaasii ka mid noqdeen wadamada Afrika iyo Carabta oo Soomaaliya qayb ka tahay inay ku biiraan baarlamaanka dalalkooda sida muqata dawladda qadar ayaa kala fogaanaya iyada iyo gaasimihii hore Niza Fahad Yasin Haaji Daahir kadib markaasii ay u aqoonsatay jaajuus u shaqeyn jiray Fahad oo dhowaan xildhibaan baarlamaanka 12 Soomaaliya lagu doortay kursiga yaalay Baledweyne inkastoo la hakiyay haddana waxa uu wajahayaa xildhibaan Fahad Yasin dagaal kale oo dhinaca Roble aan ahayn ra'iisul wasaar hore ee dalkaasi Qadar marna soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi Sheikh Xamaad bin Jaazim Al Thani ayaa sheegay inay sanadkan soo baxeen xubno Soomaaliyeed oo basaasiin u ahaa dadku uu sheegay Jaazim ayaa waxay ahaayeen wariyaal carbeed ama uu sheegay oo jaajuusiin u ahaa dalkiisa Qadar oo hadda qaarkood xildhibaano noqdeen inkastoo uusan magacaabin isagoo markaasi sheegayaba in wariyaal carbeed oo markaasi hay'adaha markaasi warbaahinta ka tirsanaa ay ahaayeen kuwa jawaasiis u ahaa Qadar jawaasiisna markaasi u ahaa Qadar oo dalkooda ay xogaha markaasi ka gudbin jireen waraas laga qaaday Sheikh Xamaad bin Jaazim Al Thani ayuu carabka markaasi ku adkayay in siyaasiinta Soomaaliyeed yihiin kuwa dhuunta wax ka maqla oo qofkii lacag siiyo uu adeegsan karo hadda waxaan kuu sheegi karaa kuwa hore wariyaal warbaahinta isla markaana ku jiray viral keena lacag markaasi lacagna ay siinayeen hadda ay noqdeen kuwa baarlamaanka dalkooda waa dalkaasi Soomaaliya ku biiray qaarkood hadda waa xildhibaano qaarkood waa wadaniyiin waa naqaanaa wadamo badan ayay joogaan lacag ayaan sidoo kale siinaynay sanad kasta mushaar ayaan siinaynay qaarkood ayaa gunnooyin lahaa ayuu yiri Xamaada inkastoo Soomaaliya dalal kale ay ka mid yihiin kuwa Afrika iyo Carabta ay basaasintaas u joogeen haddana sargaalkaasi Qadar u dhashay ayaa kashifay xaalad hore oo markaasi shakigeeda loo qabay dowladaha Carabta dhan ayaa sameynaysay dhammaantood ma aha laakiin inta badan ayuu raaciyay barnaamijka jawaasiiska Fahad Yasin ayaa ah markaasi xildhibaanka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee dooran waxaana markaasi uu ahaa in awood badan ku dhex lahaa dowladdii Soomaaliya ee 5 sano ee la soo dhaafay madaxweyne Farmaajo uu maamulayay si kastoo xaaladda noqotana wiilina xukunka uu joogo si kastoo xaaladda noqotaba dowladda Qadar ayaa markaasi gacan saar dhow ula lahaa isagoo sidoo kalena ahaa ama uu lagu xamaan jiray in Qadar uu gacan saar ula lahaa isagoo hore markaasi ugu soo shaqeeyay wariyanimo telefishinka caanka ah ee afka markaasi Qadar ku hadla ee Al Jazeera kaasi oo xarantiisa dooxa ay ku taala waana mid ka mid ah telefishinada ugu dhaqaalaha iyo markaasi qalabka sareeya caalamka Umar Filish ayaa maanta amar ku soo rogay gudoomiyasha degmooyinka caasimadda gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duuga magaalada caasimadda ee Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Filish ayaa maanta kormeeray xarumaha ay ka mid yihiin Piazza Libero iyo xarunta Sheybaarka dhisma ha dowladda hoose Xamar ujeedka kormeerkan ayaa ahaa mid uu duuga magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Filish ugu gurgulayay bilicda caasimadda iyo howlaha muhiimka ah ee xarumahaasi bulshada ay u hayaan gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duuga Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Filish ayaa waxa uu sidoo kale inta uu kormeerka ku jiray
waxa uu sidoo kale faray gudoomiyasha degmooyinka inay mas'uuliyad gaar ah iska saaraan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda. Muxuu ra-iisul wasaar Roble ka yiri weerar uu Ruushka ku qaaday Ukraine? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qaabilay safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya Tina Entelman oo ay ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka, amniga iyo abaaraha ka jira dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in howlaha ama hawsha doorashada xildhibaanada golaha shacabku ay marayso heer gabagaba ah, uuna filayo in ay markaasi ku soo dhammaato xilliga loo asteeyey ee 15 Maaj, taasoo ay markaasi xigi doonto doorashada guddoonka labada aqal, baarlamaanka iyo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska koowaad ee ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in hawsha doorashada xildhibaanada golaha shacabku ay marayso heer gabagaba ah, uuna filayo inay ku soo dhammaato xilliga loo asteeyey ee 15 Maaj, taasoo ay xigi doonto doorashada guddoonnada labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kulanka ayaa sidoo kale la isula soo qaaday taageerada midowga Yurub ka geysanayaan gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay, iyadoo safiirku sheegay amaba sheegtay in midowga Yurub ay 14 million oo dollar u qoondeeyeen gurmadka abaaraha ka jira dalka, ayna taageerayaan dadaalada ra-iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay ee socda. Kulanka ra-iisul wasaar Roble iyo safiirka midowga Yurub ayaa sidoo kale looga hadlay xaaladda colaadeed ee ka dhalatay dagaalka Ruushka ku qaaday Ukraine iyo saameynta ay ku yeelan karto midowga Yurub iyo guud ahaan dunida. Waa Yurub iyo dunidaba. Ra-iisul wasaaraha ayaa muujiyay sidoo uga xun yahay xaaladdaasi colaadeed, isagoo ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo colaadda ka tagan dalkaasi Ukraine ee Raashiya iyo sidoo kale Ukraine u dhexeysaba, iyadoo markaasi wararkii ugu dambeeyay soo baxaya iminka ay sheegayaan in Raashiya ee markaasi gacanta ku dhigtay amaba ay la wareegtay deegaano dhowr ah oo markaasi hor looga qabsaday, waxaana sidoo kale la warinayaa in dhacdooyinka markaasi ka tagan xaaladaha ugu waaweyn ee ka jira dalkaasi Raashiya ay yihiinba in markaasi Ruushku oo madaxweynaha Raashiya uu dalbaday ama uu diiday kulan markaasi Ukraine madaxweynuhu uu dalbaday inuu ka dhaco goob ka baxsan labada dhinac. Madaxweyne Buuxina waxa uu la kulmay 20 ka mid ah wakiilada Soomaaliland u jooga dibadda. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markaasi maanta qasriga madaxtooyada maamulkaasi kula soo qaatay kulan 20 ka mid ah wakiilada Soomaaliland u fadhiya dalalka dibadda oo maalmihii u dambeeyey uu toobar uga socday magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahayd xogwaran guud oo la xiriira howlaha qaran ee wakiiladu ay ugu magacaaban yihiin sidii loo dardargelin lahaa korna lagu qaadi lahaa arrimaha qarannimada jamhuuriyadda iskeed madax bannaanada u qaadatay ee Soomaaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa wakiiladu kula dardaarmay inay xoojiyaan dadaalka iyo shaqada ay Soomaaliland u hayaan markaasna ay dareensanaadaan inay wakiil u yihiin shacbiga Soomaaliland, ay magacooda xambaarsan yihiin kuna matalaan dalalka ay joogaan, ayuu yiri. Soomaaliland ayaa dhaqaale xoogan ku bixisa arrimaha la xiriira markaasi ictiraaf raadinta, iyadoo markaasi tiro dhowr jira markaasi dhaqaale xoogan ku bixisa sida la sheegay arrimahaasi. Ciidanka Kenyana waxa ay dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada difaaca Kenya ayaa sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo 4 gaari ay ku dileen deegaanka Zarira ee u dhow keymaha Boni ee gobolka xeebta dhaca ee Lamu oo daris la ah Soomaaliya. Warkaas oo baxay ciidamada difaaca Kenya ayaa lagu sheegay in markaasi ururkaasi Al-Shabaab ay isku dayeen inay ka gudbaan xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Shalay oo sabti ahayd kuwa kale oo dhaawac qabana ay u baxsadeen dhinaca xadka Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale dowladda Kenya waxa ay sheegtay inaysan jirin wax dhaawac ah oo soo gaareen ciidankeeda intii uu socday howlgalka ay Kenyaanka ka wadeen deegaanada xuduudda la leh Soomaaliya. Militariga Kenya ayaa sheegay inay sare u qaadeen ammaanka magaalada xeebeedka si looga hortago argagixisada Al-Shabaab inay weerarto weerar ka geysato gudaha dalkaas, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dalkaasi Kenya oo markaasi kaga hadlaysay arrimaha la xiriira Lamu. Halka waa nuxurka wararka, haddii aad ku cusubta ku soo biiro ka mid noqo daawadaasha saaxiibada iyo markaasi qaybaha kala duwan ee ku xiran halka waa nuxurka wararka, adigoo ku soo biiraya subscribe saaraya gambalka furanaya like garanaya share garanaya aradaada iyo waxay kula tahay in ka dhiibanaya daawade la wadaag oo ku soo biir saaxiibadaada dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu bidhaamino oo aan idinkugu soo gudbino daawadaasha sida tooska ugu xiranow waxaan idin dhaafnaa oo aan idinkaga tagnaa sida iyo amaana Allah nabadgelyo.
daawadayaal saaxiibayaal halka waa nuxurka wararka aniga dhaafnaa sida iyo maala.